isbara idin wareerisi tuuga idin dhibi kufsi waa ka noqteen hadow waa ka noqteen gowracuna ku dar isbara idin wareerisi tuuga idin dhibi kufsi waa ka noqteen hadow waa ka noqteen gowracuna ku dar gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta gaaray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xilban Maxamed Umar Dhalxa iyo masuuliyiin kale ujeedada socdaalka masuuliyiinta ayaa ahaa sidii ay ugu kordhin lahaayeen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Sabiid iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaankan loogu wareejin lahaa 70 guri oo u dhisay maamulka gobolka horeyna ay u burburiyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab dadka deegaanka ayaa ka mahadceliyay guriyaha uu maamulka gobolka dib u dhisay iyagoo sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay deegaankan ka burburiyeen guriyo dhowr ah isla markaana imika ay yihiin kuwa dib loogu soo celiyay guriyahooda gurigeena gabaabeen waxaanu dhisi alxamdulillah xiliga magne ka bigaa suugeena idinkaan dhisiyeenas waa xoroonay laakiin waxyaabo badan oo naga maqan ayaa jira oo aan tabaneyno sida beeraha waxbarashada caafimaadka waxaasoo dhanaayn rabnaa in maxaal dhihi jirin loo soo geliyo oo naloo sameeyo iyo guryaha qaar in naloo dhiso wax yar ahaadan naloo dhisay guryo kale ayaa noo dhiman guryahaas kalena waxaan jecelnahay in naloo dhiso gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Mudane Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaankan Sabiid laga fuliyay mashaariic dhowr ah oo uu ku jiro leerarka ku shaqeeya cadceedda halkan waxaan u joognaa maanta inaad nagala qayb qaadataan aragjarkiina aad ka qayb qaadataan guriya kooxa nabadiidka ay halkan ka dumiyeen oo dib u dhis lagu sameeyay ilaa iyo 70 guri sidaas la mid ah halkan waxaa laga hirgeliyay nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa iyo 50 baala kuwaasoo runtii wax weyn ka taray amniga ganacsiga nolosha iyo isku socodka dadka habeen iyo maalinba xildhibaan maxamed cumar dhalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaankan Sabiid ay taariikh u leeyihiin nabadda dowladda soomaaliyeed waxay raalli ka tahay waxaad raalli ka tihiin ra-iisul wasaaraha inuu taleefan kula soo hadlo dhalinyaradiinii shalay inta waxay idin joogeen in akademiya la idin geeyo ayagoo boolis ah idinku soo noqdaan dowladnimadaas kore weligiina ma aragteen idin dhibi kufsi waa ka noqteen hadow waa ka noqteen gowracuna ku dar dowladnimo maanta ay gacantiina ku jirtaaye dhuuqsad hadin leh wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay deegaankan ka hirgelin doonto mashaariic dhowr ah dadka guryaha idinka duminayeen maantana dowladda waxa idin dhisayso shalay mugdiya ku jirteen maantan iftiina la helay biri waxaa imaanayo iskuulaadkii iyo waxbarashadii inaa heshaan haddana insha allahu taala hadii raakala noqdo ilmaha dhalinyarada anta joogaan in wax ay bartaan iskuulladii ay u heshay dowladda loo dhiso iskuulladii insha allahu ayaa ku soo xigi doonto iyo wax kale oo baahi aad qabtaan inay wax ladii kala qabto taasna waxaa laga heli karaa waxaa suurtagelin kara dowladda suurtagelin karto horaantii sanadkan ayaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanada Sabiid iyo Caano leh iyadoo hadda dadka ku dhaqan deegaankan ay haystaan nabad la isku halayn karo iyadoo ay dib u soo laabanayaan adeegyadii bulshada ay magaaladan lahayd isbaara idin wareerisi tuuga idin dhibi kufsi waa ka noqteen hadow waa ka noqteen gowracuna ku dar